habeen wanaagsan saaxiibayaal warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hub fara badan oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku dhawaad 10 askari oo saraakiil ka tirsan ciidanka NIS ay ku jiraan oo ku geeriyooday dagaal galabta ka dhacay deegaanka Shiilamadow oo hoostaga degmada Cabudwaaq xaaladu waa sida iminka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Galmudugsa maxaa laga filayaa sidee ayay suurtagal ku tahay in Ethiopia oo aynu ognahay waxaan dhexmarayo iyo marxaladda xasaasiga ah ee labada dal ay ku jiraan inuu hub nooga yimaado xaggee ku socday hubkaasi dhammaan qodobadaas ayaan rabaa inaan warbixintan idin kula wadaago soo dhawaada saaxiibyaal idinkuna leeq noo saaro oo sii sheer gareeyo deegaanka Shiilamadow oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud galabta waxaa ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay oo ay ku geeriyoodeen in ku dhow 10 askari oo ka tirsan ciidanka NISA dadka geeriyooday waxaa ku jira saraakiil ka tirsanaa ciidanka iyada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kuwaas oo kala hogaaminaya ciidamada nabad sugidda ee ku sugnaa magaalooyinka dhuusamareeb iyo sidoo kale Cabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa jira sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dadka rayidka ah ee la dagaalamay ciidamada kuwaas oo ka gadoosanaa ama diidanaa hubkaasi ka yimid dhanka Ethiopia ee maraya deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud warar dheeraada ayaa ka soo baxaya waxaana ay sheegayaan xaaladdu ilaa iyo iminka ay kacsan tahay muuqaalo la soo duubay ayaa muujinaya dadka deegaanka oo dabaaldegaya islamarkaana sheegaya inay gacanta ku dhigeen hub qaniimo ah laakiin waxaa jirta su'aal weyn oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay caawa isweydiinayaan taas oo ah sidee bay suurtagal ku tahay in Ethiopia oo aynu ognahay marxaladda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia in waqtigan uu nooga yimaado hub intaas le'eg oo saarnaa baabuur xamuula waxaa jira sida aad la wada socotiin dhammaantiinba in khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Ethiopia khilaafkaas oo aad iyo aad u saameeyay sababana in labada dal xiriirkooda u xumaado haddaba waxaa la yaab leh in hubkaasi uu ka yimid Ethiopia sidoo kalena arrinta la yaab kale waxay tahay in hubku aanu keligii iska soconin ay gelbinayeen gaadiid iyo sidoo kale saraakiil ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah kuwaas oo markii dadka deegaanku ay hor istaageen sababtay inay isku dhacaan labada dhinac dagaalkaas dhimashada iyo dhaawaca fara badanna sababay oo halkaasi ka dhasho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo iminka wax warbixina oo xaqiiqa oo la hubo kama aanay soo saarin hase yeeshee waxaa la sugayaa warbixinada ay soo saari doonaan labada dhinacba Galmudug oo Cabudwaaq ay ka tirsan tahay deegaanadeeda ilaa iyo iminka kama aanay hadlin wasaaradda amnigu kama aanay hadlin cidda iska leh hubkaasi halka loo waday iyo sidoo kale waxa sababay inuu ka yimaado Ethiopia dhulka lasoo marsiiyo Cabudwaaqna uu soo maro muuqaalada la baahiyey ee dadka deegaanku ay soo duubayaan kana imaanaya Cabudwaaq waxay muujinayaan dad saaran gaari ciidan iyo sidoo kale rasaas iyo sanaadiiq ay ku jiraan hub fara badan iyo qoryaha noocyada fudfududa oo gaadiidkaasi saaran iyagoo dadku sheegayaan inuu yahay hub qaniimo ah oo ay gacanta ku soo dhigeen xaaladdu weli waa mid kacsan mana degano dhaawacyada qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale dhuusamareeb kuwaas oo ah dhaawacyadii ciidanka iyo nabad sugidda ee sirdoonka qaranka waxaana la sheegay in halkaasi lagula tacaali doono xaaladooda caafimaad sidoo kale xubno ka mid ah dadka deegaanka oo dhaawacmay ayaa la sheegay in iyana la geeyey Cabudwaaq inkastoo aan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo xaqiijin karin ma jirto guud ahaan sida aan idin sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug hase yeeshee waan eegi doonaa wixii warar ay ka soo kordho xaaladda ka taagan Cabudwaaq iyo sida ay wax noqdaan intaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibyaal.